ያለው ላይ ድርሶ ከያ ጥላተ ሰንሶፍ አያ ተርተን ገበየ ኩሳብሰን ነበዳ ጉሶ ገበገበይሲ አብዋኖ ሄር ሶላ waxaan lagu qabtay degmada Yagoor ee gobolka Sool xaflad lagu dhiri gelinayo abaalmarinna lagu siinay 4 abwaan ee ugu sareysay munaasabadan ayaa waxa ka soo qayb galay maamulka gobolka Sool iyo masuuliyiinta dalada Sansof iyo masuuliyiin kale ugu horeen gudoomiyaha dalada Sansof Anwar Cabdiraxmaan Warsame ayaa ka hadlay ahmiyadda tartanka gabayada nabadda keyno laba saddex gabay oo tartan lagu soo galay oo muddo baan ka shaqeynaynay oo dadka suugaanyaanka ee gobolka Sool dhashay aan u sameeynay tartan saddex qof ama afar qof oo ka soo xulanay dadkii ku guuleystay tartamayaasha gabayada inay madasha ka jeediyaan gabaygaasi waa guubaabo wacyigelin iyo adkaynta nabadda ujeeddada laga leeyahay waa intaas barakaatu hay'adda Sansof sidii gudoomiyahoodu hore u sheegay ayaa maanta waxay noo qabanaysaa shirkan hay'adda Sansof maxay tahay maxay ka shaqeysaa horta marka hore waa hay'ad aan dawli ahayn waxay had iyo jeer ka shaqeysaa gololka conflict-ka ama isqabadyadu ka dhacaan way dhaqaale ku bixisaa waxaan codsanayaa reer Asxaanood iyo reer Soolba ka codsanayaa in nabadgelyada laygala shaqeeyo nin hadal iyo maalin baa u soo jeedaan ay nabadgelyada sidaan suugaanta ee dhaqankeenii aynu garanayno wax kasta la aynu isugu sheegi jirnay haddii aynu nabad kaga hadlayno iyo haddii aynu geel ku ammaanayno iyo haddii aynu haween ku ammaanayno gabayadeenu intaasun bay badnaayeen in haweenka lagu ammaano in geela lagu ammaano iyo in nabadda waxaa soo raaci jiray gabayada colaadoo taas waataynu maanta halka aynu soo gaarsiisay kuwa iyaga soo qaadan mayno waxaynu ka qaadanaynaa kuwa quruxda leh ee wanaagga ka talinaya ee nabadda ka talinaya waayo gabaygu markuu haweenka loo gabiyayo waa meel nabadi jirto ugu dambeyna guulaystayaashii tartanka ayaa abaalmarin halkaasi lagu guddoonsiiyey inaanu yeedho guulaystaha koowaad ama abwaanka koowaad Cabdirasaaq Cumar Cadeysey mar alla markii uu yimid ninkaa soo istaagay talo wuxuu ka joojiyay garaab weynaa ha labadiina cadaawo isku caawinayeen cidna waa isku xignaa cidna waa isku qabnaa horta wuxuu ka joojiyay waa afka keliya ee lagu Soomaalida sugaa weligiin mahana qaadaysaan wadna aragtaane kawaanto banabada wacano wehelsan weeya maanta isma lahayn jiilkii hore ee gabayada iyo suugaanta iyo xigmadda inuu ka tegey jiil baa ka dambeeya oo suugaan sidan u eg tirinaya runtii isma lahayn waa se ilaahay mahadi aad iyo aad baan u qiiroday maanta gabayadiinana waa na galeen aad iyo aadna waa idinku mahad celinayaa oondholaama daadiyee qab kala furaan qalab lagu masaxo qalaad kale abaadan muqaa dalada Sansof ayaa maalmahan magaalada Laascaanood iyo degmada Yagoor ee gobolka Sool ka waday barnaamijyo ku saabsan wacyigelinta nabadda iyadoo degmada Yagoor ee gobolka Soolna ay ka socoto nabadaynta beelaha walaalaha ah ee Siyaad Maxamuud.